dadweynaha du tir badan oo ku gaashamay gaadiidka noocidiisa kala duwan isla markaasina sito boorudu ku xadhan yahay magaca iyo sawirka mujaahid axmed mire maxamed oo ka mid ah saraakiishii waaweynaa ee ururka dhaqdhaqaaqa soomaaliyeed ee sanad ayay dadweynahaasi si ballaaran ugu soo dhaweeyeen mujaahidka magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer dadweynahan oo isugu jira mas-uuliyiin wax garad dhalinyaro aqoonyahan iyo haween ayaa waxay mujaahidka kaga hortageen degmada qoyta ee gobolka togdheer waxaana halkaas uu mujaahidku mid uu gacan qaaday dadweynaha kala duwan ee halkaas soo dhaweynta wala diyaarka ahaa ugu horeyntiiba munaasabadani ballaadhin lagu soo dhaweynayo mujaahid axmed mire maxamed ayaa waxaa adeela kala duwan ka soo jeeday meer ku-xigeenka degmada burco iyo sidoo kale te siyaasi saleebaan ibraahim waxaanay gacmo furan iyo laafiyo ay ku soo dhaweeyeen mujaahid axmed mire maxamed oo ku dhowaad muddo 22 sanaha ka maqnaa magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer bismillaahi raxmaani raxiim maanta waanu joogno degmada qoyta waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa mujaahidkii weynaa ee axmed mire oo somalilan oo dhammi wada garanayso oo ahaa nin waliba maalin buu lahaa ninkii lahaa 8-7-7-kii may hogaaminaya ciidamada snm ee ka dhex toosay magaalada burco ayaan maanta halkan ku soo dhowaynayaa ku soo dhowow mujaahid maanta farxad weyn bay qaranka jamhuuriyadda somalilan u tahay farxad bay u tahay gobolkii togdheer iyo shacabweynaheedii maanta waanu halkan ku soo dhowaynayno mujaahid axmed mire maxamed oo qarankan ku leh calaamad gaar ah aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay mujaahid axmed mire ku soo dhowow gobolkaagii aad harka galay u bareedhay ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed ee awooddiisa looga mudane mujaahid ku soo dhowow raggana waa raggii ku dhashay dareenkaagii iyo mujaahidnimadaadii iyo awooddaadii koob intaasoo nin oo halkaa taagan waa mid 20 jir ama waa mid 30 jir may jirin maalintii ay kugu dhalatay inaad heryada gumaysiga ka dulqaado ilaahay baan ugu mahadcelinaa inaad maanta nagu soo noqotay adigoo caafimaad qaba waxaanaanu kugu bishaaraynaynaa ujeeddadii iyo qarannimadii iyo horumarkii aad lahayd maanta reer somalilan inay halkii aad ku hamiyaysay marayso waxaanu u baahannahay fikirkaaga waxaanu u baahannahay taladaada waxaanu u baahannahay caqligaaga iyo manfacaaga wixii maanta ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu simay geesta kaleeta waxaa halkaasi ka hadlay mujaahid axmed mire maxamed waxaana u mahadnaqay shacabka kala duwan ee gobolka togdheer isagoona sheegay mujaahidku in talo iyo tusaaleba lagu wajihi doono horumarka dalka midnimo iyo sidoo kaleeta wada tashi waxaana uu yidhi farxad weyn bay ii tahay in maanta halkan laygu soo dhoweeyo oo ah gobolkii togdheer waa xuduntii dalka waxa weeyaan halkani waa halkii halgankii la tilmaamayay oo ka dhacay waxa weeyaan dadkaygii baan u imi dalkaygii baan imi waa laydinla joogaya haddee laydmo waxliya wixii dee tamariya waxaynu isku biiri karana waa ka wada tashan doonaa waxaan tala ahayn oo caqli ahayn ku socon mayno haddee laydmo wax walba waa laga tashadaa waan caqliga laysku biiriyaa waa in la istoosiyaa waa in la istabantaabiyaa midnimaan wax lagu gaari kara intaasi kadib waxaa mujaahid axmed mire maxamed oo ay gelbinayaan boqolaal gaadiida oo ay wataan dadweynaha kala duwan ee reer burco ay u soo gelbiyeen gudaha magaalada burco waxaana mujaahid axmed mire maxamed lagu soo wareejiyey jidadka iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada burco isku soo wada xooriya mujaahid axmed mire maxamed ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa taariikhdiisa dib u xoreynta dalka 1987-kii May markii guutadii u hogaaminayay mujaahidku ay xoreeyeen magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer wa khaalid bakeri iyo cadaan ismaaciil ducaale fogaanaraga xorta star tv burco